قروة أو سوي قصة ريجا بقى مركيت شباب تعوي كانوا وحين بدون تحدي دلة اللي يودم عذو وينيد لمبالك هذا ورلا ليه هديكتي وديبتي نويمي نور الدقيقة يسد دولون كذا معك ليلاد نمان قبل قدر الرشاد شروع عن دوك كلها هنا هذيك ما نصدمنا ربي باكوغوش بدون دي بلاك هيو أبوان دي فنبات هاي ودنده تقانا هذي دمنا ينقر أفرت دمية وحن دابي وغيري أنت الدنيا إلى هاي دبي دابي أضب كذا دول كل سكول لا يرلا دقرت واتيل وتكون كم هرد عقمنا آخر رأيت كل قري لو منا دقنادين هدان دي جلوش بين دمشق إنك كعب صدق على قد قاچاه دعوة وليبا سويال كواشي عندهم هاي الدنيا دمات كا قليان كقدر دقنين ماله وربا وقت كأنه دشان دقيقة التاريخ مركز اللي كدورين رجعنا لقلد المينين دوكال نقطة يبوه اللي يدني عير هود دمعي ضبا كلا كل مي يرد حرنا على هذا السنة نوادك حان يبر عن عناها دافين الدهر إن بدن لجود دقورن دناني دبس قبل كسول بان نقضي يردون لصوم رأي محمود جرادودن ودمع على سيدر عن قضح لهين لجمودين صدر دلولاده دراري يلا باوحة قبصدير هردي قوضاه ردنا لجمها يستو يلا حاتكم أنا دامان هتشجعان تنا مدلين لما ندلنا ما ندحلانين ما ملا كما دحيو يدستور الإسلام مال دقايا دي بحورة SNM لما لحين دافتن بود تيمية دورسية كالقاع الله حينا كما دحجوغان حل دبان نضودي وتاتشيل دقايا إدا كل وحا حبس قال له ورده واد فورمدس نينكا سجيل walaalkii u dhalay dhereeka soo waayay dhiil u reera kale kula kalahay kama baashaan dhiifay dhagxumada Puntland baa iskale inay isdhiibaan ummadda qarya fudud faraku hayn baa u dhayma ah idinka dhasiigay oo sakraday gobolkan oo dhow hadii se maansa dhirif loo tirshaa dhiiri gelinayso abwaanadii ka dhiidiyay adaa ugu cod dheeraa ee dhiile kiciye adiga tirshay iyo qaar dhigiisa ah hartigu waa kan doobane wuxuu hiildaba u diiday tolma dhicin karaan geelnin la hidhiibayo wado shir shooraa dhufayso colka iyo dhoobir ciidan ee afartaana dhameeyo waxaan dhaabe uga yeelay dusha lagama dhayo nabar hadduu hoos u dhaadhaco hadba kaan xilka u dhiibano ee maamulkan u dhaarta waa meesha Puntland hadba kaan xilka u dhiibano ee maamulkan u dhaarta inta uu dhaweysto iyo isagu waa dhac ku heshiisa dhalnateed wuxuu qaar tuso oo dhab uga yeelaba waqtigiisu goortuu dhan yahay ama dhamaanaya dhaqaaliyo hub wixii yaala buu kala dhaqaaqaa ee dhigna lama yiraahdo oo horaad ugu gasheen dhiil ee reer kastiba 5 sano inay dhurtaan waa heshiis dhacay taladuna dadkaba kama dhaxayn dhowr biyo isxigay ee kursigana rag baa looga dhigay dhaxal awowgooda dib in loo sinaado oo haddana dheef la kala yeesho waa dhaqan Puntland ka hirgalay oo la isku duun mudaya kan se dhaliishaad sheegtay baa baraba sii dheer kan dhaliishaad sheegtay baa baraba sii dheer waxba uu dhaqaajine haddii taladii loo dhaafay ama uu kooxihii dhiil la galay dhigay halkay taalo dheeligu tan suuga baxaa way ka dheer tahay dadkuna waxay dhigtaan shar iyo khayr waa dhitowtal abwaan wuxuu dhawaaqayay yooday ma dhaafaani dhibkii dhacay mid ah shay rabeen inaad u dhiibtaane baarlamaanka dhaxaan u nirdhaamakii hore mase dhageysan nimankii la yiri dhiciya maatada dhabadii kuwii hore ayay dhaankii mariyeen dhaqaale u imaaraad baxshay iyo dhowr dalo carabi waatay masiir dhaafsadeen duhur dharaareede libaaxa intuu tulud ku dhaco dhaafa baaqiga ee tira dhidar u baada habeen dhaawac fiig male dhulka oo khaliij laga gado baa loo dhutinayaa emarsi hadii dhurwaayadan ballamay la iska dhicin waayay reer kastiba dhardhaarku la yimi buu dhifsanayaa adiguna halkaad dhigi lahayd dhariga doono dabadeedna waxay dhashiyo madaxaan dhowro wabillahi tawfiiq kaasina waxa abwaan calmadow waxaana ka duubay anigu Axmed Shirbeeye. Assalaamu calaykum warahmatullaah.